afar qof oo dhimasho ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Kabiley, iyo sidoo kale dhaawac tiro badan kadib markii gaadiid kala duwanaa ay isku dhaceen duleedka magaalada Kalabeyt, iyadoo halkaasina uu ku jiray guddoomiye deegaanka Kalabeyt iyo xubno ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee deegaankaasi Kalabeyt. Sidoo kale dhaawaciiga ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Kabiley, sida ay noo xaqiijiyeen howlwadeennada isbitaalka guud ee magaaladaasi Kabiley, iyadoo halkaasina afarta qof ee dhimashada la soo gaarsiiyey isbitaalka islamarkaasina la dhigay qolka meydka, ayaa guud ahaanba ciidamada nabadgelyada iyo taliyaha qaybta booliiska iyo mas-uuliyiinta gobolka Kabiley ay halkaasi gurmad lixaadle ka fidiyeen. Mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkaasi siduu u dhacay oo waxaan ka weydiinay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: maanta waxaan joognaa isbitaalka guud ee gobolka Kabiley, daqiiqada ka hor ama saacada ka hor waxaa isbitaalka guud ee gobolka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa Kalabeyt iyo Kabiley, meesha caruurtuulka la yidhaaha. Isbitaalka waxaa soo gaaray 4 meyda iyo 6 qof oo dhaawaca. 4 meydka ah waxay 3 raga iyo ina yaro dhalinyaro meelaha koyto jira. 6 qof ee dhaawaca waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka guud ee gobolka. 1 gabar iyo 5 rag weeyaan, 2 qof ayuu dhaawacu ugu cuslaa, 1 qofna waxaan u gudbinay imika isbitaalka Hargeysa ayaamka loo qaaday. Alxamdulilah, intii isbitaalku awooday uu la tacaalay, waxaan halkan u marinayaa duco dadkii ehelkii qaraabadii ay dadkaas ka baxeen in Ilaahay samiri iimaan ka siiyo, insha allahna bukaankan Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Maanta 2 saacad ka hor waxaa ka dhacay shil baabuur oo halka u dhaxaysa Kalabeyt iyo Kabiley. Shilkaasi wuxuu ku dhaceen waxa 2 gaari oo iskalay oo ahaa say dadku sheegayaan Seraf iyo Nooha. Markaa 9 qof baa wax ku noqday, 4 way dhinteen, 5 waa dhaawac. Isbitaalku ambalaaskii baa aan jirin oo ambalaaskii lagu qaadayay, markaa waxaanu ka dalbanay ambalaaska isbitaalkii wajahay. Markaa ambalaaskii intuu soo socday halkana lagu siiyey xaaladooda emergency-ga lagu sii dejinay isbitaalka Kabiley. Kadib markuu yimid maxaa ahayd ambalaaskii dadkii waan ku refer kareen oo intii kulka xaaladoodii aan dejin. Runtii maamul ahaan dadweynaha reer Soomaaliland, dadweynaha gobolka, dadweynaha reer Kalabeyt, qoyska iyo qaraabada ay ka baxeen, Ilaahay samiri iimaan jamiil ah ka siiyo, iyagana Ilaahay qabriga ha u nuuro oo ha u naxariisto. Inta dhaawac ee shilka dhaawaca ku noqotayna Ilaahay oo 5 qof ah, iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waynu u ducaynaa maalintoodiiba ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay raajicuun. Walaalayaal, halkan maanta gobolka Kabiley, khaasatan Kalabeyt iyo inta u dhaxaysa Kabiley, waxaa ka dhacay shil gaadiid oo aad iyo aad u fool xun. Shilka waxaa ku dhintay 4 marxuum oo 4ta marxuumba ay ka tirsan yihiin gobolka Kabiley, gaar ahaan Kalabeyt. Odaygii magaalada Kalabeyt, guddoomiyihii, nin ganacsada ah, walaalkii marxuumiinta, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, ayaan marxuumiinta uga baryaynaa isaga casaro jilla ah. Waxa weeyaan qowlka saabitka ah uu ku sugo waa shil aad iyo aad iyo aad u fool xun. Waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, halkaas bay kaga dhammayd. Waxaanu rajaynaynaa haddii allaha awoodda uu ogolaado inaanu ka soo saari doono tallaabooyin aanu isleenay Ilaahay baa wax ilaaliye, waan ku ilaalin karnaa accidents-ka ama dadweynaha in gaadiidku ay waxyeelayaan tallaabooyin, khaasatan gobolka Kabiley. Waanu soo saari doonaa tallaabooyin adag haddii allaha awoodda nala qabto. Ma aha markii ugu horreysay shir noocan oo ka dhaco duleedka deegaanka Kalabeyt. Inta badan waddadaasi ayaa noqotay waddada hoyga dhimashada oo inta badan ay gaadiidku ku dhacaan. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV Qaranka.